agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta wasaaradda qorsheynta ee gobolka Togdheer Cabdirashiid Cabdi Nuur oo si gaar ah ugu warramayay TV-ga Bulsho ayaa ka hadlay ururada bilaa sharciga ee ka jira gudaha magaalada Burco isagoo fariimo ku aadan ururadaasi u soo jeediyey. Run ahaantii wasaaradda qorsheynta ee gobolka Togdheer waxay u taagan tahay maxay toolay inay sameyso qorshayaasha horumarineed ee gobolka Togdheer, inay ka qayb qaadato maxay toolay horumarinta iyo maxay toolay development ka socda gobolka Togdheer, sidoo kale inay sameeyo waxaanu sameynay regional development plan-ki oo uu gobolka Togdheer ku shaqeyn doono maxay toolay saddexda sano soo socda oo horumarinta maxay toolay loo mari doono. Ururada aad weydiisay way jiraan, urura fara badan oo maxay toolay ka jira gobolka Togdheer oo ilaa hadda aan is-register garayn ama dhaqan ha ahadan ama local NGO, waxaanay maxay toolay kuwaasi u badan yihiin dhalinyaro. Dhalinyaradaasi waxaa laga yaabaa inay maqleen urur baa la furtaa, ay xafiisyo iska furteen ama guryo iyagoo aan wasaaraddi iman, iyagoo maxay toolay aan sharcigii ama shahaadadii wasaaradda qorsheynta bixinaysa aan helin. Wasaaradda qorsheynta waxay mas-uul ka tahay dhammaan hay-adaha ka hawlgala gobolka Togdheer iyo guud ahaan Soomaalilandba ee wasaaradda. Marka way badan yihiin kuwaana, waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ah wasaaradda u yimaadaan oo sharci is-register gareeyaan. Wixii intaa ka dambeeya marka la gaadho bisha Maarij waxaa la qaadi doonaa olole lagu xidhxidhayo maxay toolay dhammaan xafiisyada aan sharciga ahayna ururadaas, iyo dabagalaan ku samayn doono tallaabada iyo ganaaxna way mudan doonaa kuwaas. Dhammaan NGO aan shahaadadiisa haysan ama aan dib u cusboonaysanay aanu ka shaqeyn ama maxay toolay wax aktifatiya ka qaban gobolka Togdheer, waa marka la gaadho bisha maxay toolay Maarij horaantida dilaada la doonayo inay qaataan registration, maxaa shuruuda ku xidhan? Ma jiraan da shuruuda ku xidhan oo wasaaradda ahaan? Haa, way jiraan. Waxaa jira maxay toolay dhalinyaro fara badan oo noo timaada oo consultant ahaan aanu la talino markay urur sameysanayaan. Marka ururada waxaa la doonayaa inay ururada horta aan ahayn urur dowliya, urur aan siyaasad maxay toolay shaqo ku lahayn, urur aan faa'iido doon ahayn laakiin mujtamaca si voluntary ugu shaqeynaya oo aan iyaga faa'iido ka doonin. Marka ururadaasi inta badan waa ururada la yidhaahdo kuwa samafalka shaqeynayo, iyo dhugmantigiisa dadka ka shaqeynaya aqoontii laga doonayo ma leeyihiin, oo qualifiedkii ama maxay toolay shahaadadii haysteen oo kale iyagana waa la eegaa inay muwaadiniin yihiin, sidoo kale inay dembi ka galeen waddanka kale waa la hubinaya iyagana. Ujeeddada ururku aasaasan yahay iyadana waa la hubinaya waxay tahay. Waa markii ugu horreysay ee sarkaal ka mid a wasaaradda qorsheynta ee gobolka Togdheer fariin noocan oo kale ah u diro bulshada reer Burco, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo badanayeen ururada xafiisyada ka furanayay gudaha magaalada Burco. Maxamed Mooto, Bulsha TV, Burco.